kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn goortan idiin soo gudbinaynana waxaa qeybka ciidamada beesha garxajis oo gacanta ku dhiga hobkii iyo saanadiikeydka huwanta gobolka sool iyo khasaare baaxad la oo gaaray beesha dhulmahantee wararkii ugu dambeeyey somalilan oo qaaday tillaabo milateri oo guud ahaanba ku wajahan huwanta gobolka xilli kooxihii ugu badnaa ee argixiso ay gudaha usoo galeen magaalada laascaanood wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba tilaabada milatari ee qarankii qorshaha howlgalka ka dhankaay dhinacyadan loo qorsheeyey ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa jaawareerka siyaasadeed ee maamulka puntland oo baahay iyo beesha ciise maxamuud oo go'aan adag ka soo saartay sida uu kusii joogaya saciid cabdulaahi deni garowe kadib markii hubaysay ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya dhinacyada mucaaradka ee beeshaasi ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey go-aano adag oo laga soo saaray amniga magaalada muqdisho iyo taliya mahad maxamed salaad oo qaaday mid kamid aha qorsayaal si weyn kaga niexiya kooxda shabaab qodobada iyo kuwa kale goortan ayaanu weri doonnaa tabintooda daawadayaal ee u diyaar garooba aynu gudagalno isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbarteena youtube dhooxa wararka subiskareeb ka saare janaalkeena hel warar iyo warbixina aynu goorkasa halkansi joogta ah ugu baahino haddii aynu ku bilowna ciidamada beesha garxajis ee xilligani ku sugan gobolka sool islamarkaana u yimid guud ahaanba inay xadkiyo xaduudaha wax ka soo xidhaan sidoo kalena huwanta kusoo diisha xaduudaha jamhuuriyadda ay deegaanka ka saaraan ayaa qaaday tillaabo howlgal lixaad leh oo horseed khasaaro xooggan lagu geysta dhinacyada huwanta ee qaranka dagaalka kula jiro saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa shaaca ka qaada in gacanta lagu dhigay qaybo ka mid ahaa keydka hubka ee dulaedka boqdharka inay ciidamada beesha dhulmaantiiya dhinacyada kale ee garab siinayo saanadii ciidan ay ugu badneydna gacantooda ay gashay islamarkaana goobaha la weerara ayaga ay gacanta ku dhigeen ciidamada beeshan oo saanada hubka culus ku hubaysan ayaa waxay gobolka sool gaareen maalmihii lasoo dhaafay iyagoo tillaabooyin waxkuwal u ah kusoo korriya howlgalladan socdo sidoo kalena mar kale ku goodiyey inay xadkiiyo xadudaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaarayaan maadaaba tan iyo bayaanka kasoo baxay beesha habar jeclo ahayd inay xadkiiyo xadudaha wax laga difaacay a beesha garaxjiis ay tilaabo adeg kaga jawaabtay ayaa saraakiisha hogaaminaya xuseen in qabashada hobki iyo saanadii ciidan ay ugu badneed oo gaadiidka dagaalka uu qayb uu ka yahayi rasaasta noucyadeeda kala duwan ee huwanta xilligaan ay ku difaacanayeen deegaanadaasi gacanta ciidamada madaniga ee beeshaas ay soo galeen tani ayaa horseed u noqonaysa in lagu kala adkaada dagaalka gobolkaasi ka socda islamarkaana inta badan la fishiliyo iskudayga huwanta gobolka ciidamada beeshaasna ae khasaare baaxadle u horseedeen wararkii ugu dambeeye xilligaa naga soo gaaraya ayaa ku warramaya inay socdaan howlgallo xoogan oo ciidamada beesha garaxjis ka samaynayaan jiidaha dagaalka gobolka sool iyokoo bandhig ciidan culus ku sameeyey buqdharkayn iyo deegaanada ku xiran ee dhinacyada huwanta ay ku fara saareen mid ka mid ah howlgalladii igu cuslaa ee ciidan ayey ciidamada beeshaani sameeyeen taas oo khasaare xoogan lagu horseeda huwanta dagaalka qaranka kala soo horjeeda oo deegaano dhowra saacadihiina wadaarto ay ka saareen qorshaha ciidamada beeshan ayaa guud ahaanba inay wax ka gaaraan ilaa inta laga xaqiijinayo jamhuuriyada somalilan xaduudahooda dhinacyada kusoo duula xaduudaha qarankana lagu qaadayo weero ciryo dhula taliyaasha ciidamadan hogaaminaya ayaa gulo muhiima ka sheegtaa howlgalladii ugu dambeeyey jidaha dagaalka ay ka sameeyeen waxaana ciidamada beesha garxsis ka barbar dagaalamayo militariga iyo kuwa beelaha kale jamhuuriyadda somalilan oo jidaha dagaalka xilligan ugu biiray guud <gülde> ahaanba cagmarinta huwanta dagaalka gobolka sool ka wada iyo sidii loogu hortegi lahaa khatarta nabadgelyo daro ee dhinacyadan ay maleegayaan maadaaba qaranka uu tira dhowr jeer ka digay kuwaas uu ku macnaeyey inay tahay mid nolosha bulshada saameyn dhinacyo badana ku yeelanayso haddii aan laga hortegin wararkii ugu dambeeyey xilligaan naga soo gaaraya gobolkaas ayaa ku waramaya inay ciidamada jamhuuriyadda somalilan ay guule xoogan kasoo hoyeen si guud howlgalka militari ee ka socda gobolka ciidamada beelaha iyo maalmihii lasoo dhaafay qaato door muhiima maadaama ay shara lma filaan ugu dhigeen dhinacyada huwanta iyo qabiilayaashi i soo bahaysta ee dagaalka xilligan jamhuuriyadda kula jiro tilaabada howlgalka militari ee ciidanka beesha barxajis ay ku bartilmaameysadeen saanadii hubeed ee huwanta gobolka sool oo lagu qabsaday gaadiid dagaal rasaasta noucyadeeda kala duwan iyo hubka kale ee culus ayaa mar kale dhabarka ka jaminaysa isku dayga howlgal iyo qorsheeyaashooda dhinacyada huwanta deegaankaas ay doonayeen inay guluf milatari kala hortagaan qorshaha qaranka uu qorsheeya guud ahaanba sida cagta loo mari lahaa wararkii ugu dambeeyay xilligan ka imaanaya jiidaha hore dagaalka ayaa ku warramaya ciidamada beesha garxajis inay ku sisaqayaan iyo goori tulo samakaab isla markaana dhammaanba goobihii kale ee dhinacyadan ay ku sugnaayeen ee cagta maryan si kastaba haatee qorshaha ciidamadan ayaa inay gaaraan deegaanada xilligan jamhuuriyadda bartilmaameed ku ah ee iyagoo doonaya in ay xadkiyo xaduudaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xiro dhanka kale gudaha magaalada laascanuud ayaa lasoo wariyey inay soo galeen kooxihii ugu badnaa argixisaa kuwaas oo qorshahoodu yaa xilligan inay wax ka qaadaan duulaamada ay huwanta ugu habar wacatay dhammaanba cidkas oo wax ka qaban karto inay xilligan qaranka loo barbardhigo ciidamadan waxaa hogaaminaya xubno saraakiila oo dawladda soomaaliya dowladaha taageeraba ay muddo dheer raadinayeen taas oo la xaqiiji inay ku biireen dagaalka huwanta jamhuuriyadda hore ay kaga digtay ee dagaalka xilligan isku bahaystay inay mar kale jamhuuryadda dagaalkooda u safanayaan kooxahan ayaa waxaa lasoo dhex marsiiyey maamulka puntland oo laxaqiijin uu soo daabulayo kooxihii ugu badnaa isaga cararay dagaalada ka socda koonfurta isla markaana ku biiranaya in dagaalka lagu jabiyey ee deegaanadaasi ka socda ay gul ka sa hooyaan ciidanka sirdoonka jamhuuriyadda somalilan ayaa banaanka keena xogaha la xiriira damaaciga dhinacyadan isku degayo qorshaha xilligan ay ku raadinayaan arrimaha la xiriiro fashilinta guud ahaanba inay howlgalka jamhuuriyadda uusan guuleysan si kastaba haatee qaranka somalilan ayaa qorsheeya howlgaladii dagaal ay ugu cusla dhinacyadan lagu bartilmaameysanayo islamarkaana guud ahaanba muddo kooban lagu soo xiraya xadka iyo xaduudaha qaranka somalilan wixuu kusoo korra wararka soo aadan ee shabakada dhuux ayaa idinkugu soo gudbi doonnaa qaybihii dhexe warkeenana waa daawanaysan boggeyna youtube haddii aada ku cusubtaa ku biir heel warar iyo warbixinno aynu goorkasa halkan si joogta ugu gudbino markaana haddii aynu aadno magaalada garowe caasimadda puntland waxaa la xaqiijiy beesha ciise maxamud mar kale y hubeysay ciidankii ugu badnaa oo si gaar uga amar qaadanaya dhinacyada siyaasiyiinta ee beeshaas u dhashay islamarkaana la sheegay inay go-aan ku gaareen xilligan in magaalada garowe guud ahaanba laga kiciyo hogaamiyaha maamulka puntland ee awoodda isbadey islamarkaana dhammaanba dhegaha ka furaysta baaqyada la xiriiro isimada dhaqan ee kala gadisan ay soo jeediyaan in la aado doorasho dadban beesha ciise maxamuud ayaa sheegtay ciidamada siciid cabdulaahi deni uu ka keena boosaaso qarre iyo deegaano kale inay yihiin kuwa uu ku qorsheeyey inuu qaado dagaal ar lagu bartilmaamaysanayo siyaasiyiin beel gooniya u dhashay sidaa daraaddeedna ayakana ay geli doonaan istifaac guud siciiddanina maalmo kooban looga saari doono magaalada wararkii ugu dambeeye la xiriira arrimaha jaha wareerka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka puntland ayaa la xaqiijinay aada u baahday islamarkaana isimada waawaantii nabdeed ay wadeen ay ku guuldaraysteen tilaabada ciidan ee mar kale ay diyaarisa beesha ciise maxamuud iyo mucaaradka oo loo sheega inay diyaar u garoobaan dagaalo adag oo magaalada martigelis ayaa imaanayso xila xukuumadda saciid cabdulaahi den ee heegangelisa ciidamadii ugu badnaa oo ka kala yimid magaalooyin kala gedisan taas oo qorshooya inuu dagaal kula galo kuna hirgeliyo doorashada aan taageerada badan haysan ee qof iyo codka ugu dambayntiina taliyaha hay-adda nise mahad maxamed salaad ayaa qaaday tillaabo xoogan oo dhanka amniga magaalada muqdisho wax looga beddelaya kadib markii kooxda shabaab amaradeeda ay si toosa ga dhaqan galeen caasimada soomaaliya suuqa ugu weyn ee caasimaday bakaar o maalmihii dambeba qaraxyo culus ka dhacayen ayaa guud ahaan xirnaa saacadihiina wiideerta taas oo la sheegay mar kale in ay dhaqganacsatada u hogaansameen amarka la xiriira kooxdaas maadaaba ay goobahooda ganacsi lagu burbiriyey qaraxyo khasaaro sababay dowladan aysan qaadin tilaabo looga hortagayo taliyaha hayadda nuse ayaa ciidamada ku amray in dib loo fura dhammaanba xarumaha ganacsiga islamarkaana la sameeyay howlgallo roondooyin kala duwana ciidamadii ugu badnaa ayaana caasimada wada howlgallo baaritaan oo iskuday kas oo kooxda shabaab har iyo habeen looga hortagayo falalka khatarada amniga ladiga ku ah ee xilligan ay mar kale bilaabeen waxaa sidoo kale la fogayay agaga dagaal ee laga sugay amniga magaalada muqdisho ee gobolada shabeelada dhexe shabeellada hoose gobolka banaadir la wadaago go-aanka taliyaha hey-ada nisana waa mid la xiriiro guud ahaanba adkeynta amniga iyo kamira dhalinta caasimada waayah damba xasiloonida laga dareemayay guud ahaan warinta akhbaaraadka waa naga intaawaad ku mahasan tahay daawashada warkeena mid lamida inta dib ugu kulmi doonana nabadgelya saaxiibayaal